kulanti wacan oo wanaagsan baa wadayaal idin lahaan tiimba ku soo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV. Warka waxaa idin la socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idin kugu hayno kuwooda ugu door koroon waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Isbain ayaa ku dhawaaqay doorasho xilligeeda laga soo hormariyo kadib markii xisbigiisa looga adkaaday doorashooyin gobollada iyo degmooyinka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa saxiixay sharcigii ugu adkaa ee lagu joojinayo dadka qowmuluudka ama isku jinsiga ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo, haatanna ku soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqdo wanaagsan aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay kala fadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda furitaanka golayaashu leeyahay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba dastuurka. Waan ku gudanayna waajibkeena dastuuriga ahaa ee uu nafaraya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta waxaan doonayaa in aan si rasmi ah idinkugu bogaadiyo xilgudashadii xeer dejintii kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka sida adkeynta amniga, kursiimaha dhaqaalaha iyo soo celinta hagaajinta adeegyada aasaasiga ah ee shacabka oo uu ugu horreeyo aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa dhisidda guddiyada baarlamaaniga ah ee u xilsaaran dib u eegista, la socodka, hirgelinta dastuurka iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara, dastuurka waa inaan annaga samaysanaa. Kow, sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iska leh, xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheennaan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna. Hadal jeedintayda furtaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda, iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Kow, amniga. Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaantiin bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadanay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyada mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayno muddo sanad ah, waxaan ku guuleysanay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelino. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dadaalladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goor dhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo.
دولدة أنا نقوله جميع مدحوينها كأهل وأضيق إيد دورتين وحقو آن إجاه إن لعرب ترى الشباب لوجو قالوا جاب كستة إيه جد كستة أو أي كجيران ملكست أضلك كميد أكويان gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaan golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo hadal ka jeediyay furitaanka kala fadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka hadlay qodobada horyaala kala fadhiga baarlamaanka kala fadhiga aan golaha shacabka wuxuu diirada saari doonaa insha Allah arimaha soo socda koo dib u eegista dastuurka golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyay kalfadhiidii koowaad iyo labaad gudiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kala ah gudiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo gudiga madaxbanaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka mudanyaab waxaa arin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni oo dhaafi la yahay ku meel gaar ayadoo tan iyo 2012kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyay qarashaad aad u badan sida kaliya uu dastuurkeeni looga saari karo ku meel gaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya labadiis aqal wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo in si degdeg ah kalfadhigaan golaha ay u gudgalaan ka doodista dib u eegista dastuurka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee hubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga ogaada walaalyaal waa waajib ina saaran inaan u guntino sidii dalkeen u yeelan lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn dimuqraadiyadda dalka doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsantay waxa ugu dambeysay maarso 1969 oo hal mar la wada doortay helbanaanada golaha shacabka iyo golyaasha deegaanada waxaa xusid mudan in baarlamaanka in barnaamijka xukuumadda uu golaha ansixiyay agoosta 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonto ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12-aad inay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah qarsoodi xalaal ah ay u soo doortaan mudanayaal iyo marwooyin furitaanka kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii ka horreeyay wuxuuna ku soo aaday xilli waddanku ku jira dagaal lagu baacsanayo al-shabaab laguna cirib tirayo dhibaatooyinkii iyo waxyaaladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliya haddaba anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan munaasabadan uga faa'iideysanayaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xukuumadda ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed tallaabada iyo dadaalada wadajirka ay ku qaadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed kagana xoreeyeen magaalooyin iyo deegaano badan arrimaha hortabinta u leh kalfadhigan mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu door bidayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda koow dhammaystirka dib u eegista dastuurka mudanayaal iyo marwooyin dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa ugu kharashka badnaa uguna khaladaadka badnaa waxaan soo dhoweynayaa isfahamka uu golaha wadatashigu qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa
dib u eegista dastuurka laba dhismaha golaha adeega garsoorka dhismaha golaha adeega garsoorku wuxuu rukun aasaasi ah u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalada dhismaha golaha adeega garsoorka waxaa ka dhalanaya maxkamadda dastuurka oo u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay-adaha dowladda federaalka dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowla goboleedyada dhexdooda saddex dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurka oo kale ah guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka ee doorashada guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa guddiga xuquuqal aadamaha guddiyadaas oo iyaguna muhiimiyad gaara u leh dalka iyo dadka soomaaliya waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa isfahamka iyo midnimadu waa furaha horumarka iyo waa furaha horumarka iyo barwaaqada iskhilaafka iyo kala taguna waa furaha dibudhaca iyo baahida dhaqaale xumada sidaa la ajligeed waxaan leeyahay soomaaliyey mid ahaanta midooba hal noqda madaxweynaha uganda yoweri museveni ayaa saxiixay sharcigii ugu adkaa ee lagu joojinayo dadka qowmuluudka ama isku jinsiga ah maxamed baashi khaliif ayaa warbixintaasi inoo eegayo madaxweynaha dalka uganda yoweri museveni ayaa meel mariyey sharci ka dhan ah qowmuluudnimada sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi maanta oo isniina ansixinta sharciga oo ah mid ka mid a sharciyada adduunka ugu adag ee lidiga ku ah dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya ee la yidhaahdo l g b t q waxa uu imaanayaa iyadoo kambala ay la kulantay cambaarayn isdaba jooga uga imaanaysa dalalka reer galbeedka ganacsiyada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xaquuqda aadanaha hadda waxaan ku dhiiri gelinayaa mas-uuliyiinta sharciga in ay fuliyaan waajibaadka loo igmaday sharciga ka hortagga qowmaluudnimada afhayeenka baarlamaanka anita mid ayaa ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta twitter-ka dadka uganda way hadleen waana waajib idinka saaran inaan sharciga si cadaalad ah oo adag aad u dhaqangelisaan xiriirka dadka isku jinsiga ayaa horay sharci darro uga ahaa uganda maadaama ay ka jiraan in ka badan 30 oo afrikaana laakiin sharciga cusub ayaa ah kii ugu adkaa ee sii fogeynaya beegsiga dadka isku jinsiga waxaana uganda sharcigan uu noqonayaa mid ka mid a kuwa ugu qallafsan ee lagula hortegayo ama lagu hortegayo dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya waxay ku soo rogtay ciqaab dilah marka dadka isku jinsiga qaarkood isku galmoodaan marka uu h i v qabo waxaanay qeexaysaa xukun 20 sano oo ah mid adag marka la fiiriyo dadka qowmuluudka museveni ayaa horay kula taliyey sharcidajiyaasha asbuucii hore inay fiiriyaan arrinta dhaqan celinta oo ay isbeddel ku sameeyaan sharciga warqada uu diray baarlamaanka bishii abriil ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo oo la kala saaro qofka isku arka habnooleedka khaniisnimada ama qowmuluudnimada iyo kan dhab ahaantii ku kaca falalka foosha xun ee qowmuluudnimada hadda waxay u muuqataa uganda inay soo saadhay go'aan adag oo ka hortegaya kooxaha qowmuluudka ama dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya taas oo u muuqata in ay uganda noqonayso dalkii ugu horreeya afrika ee xeer adag oo ciqaaba ka soo saara kooxahaasi weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimee shakaal t v ra-iisul wasaaraha sbain ayaa ku dhawaaqay doorasho xilligeeda laga soo hormariyo kadib markii xisbigiisa looga adkaaday doorashooyin gobollada iyo weliba degmooyin ra-iisul wasaaraha dalka sbain pedro sanchez ayaa ku baaqay doorasho guud oo ka soo hormartay wakhtigeeda taasoo horey u dhici lahayd 23 luulyo kadib markii xisbigiisa uu dib u dhac weyn kala kulmay doorashooyinkii deegaanka iyo gobollada ee dalka sbain
قطب تلفزيون كل جسي دعية أيو وشيء الشعب كا سوى شجعي سانشيز إنه كور قريب بقر فليب جوانكا إنه كلاديرا يا برلمان كا واحد تين مالي كدي مركي حسب جزء سوشيال ووكرس باد يحلو فدي سهوسه أيلوميان جوبيه عد بحنتا هل كحسب جزء محافظ كاي ببوليس بارتي ليرادو يحسب جزء ميديا تفوق يا فوكس ليرادو أي بديان وحان قاتل جوان مركي أنا جينا تيجي الدورة شدة شري أيو يري رئيس الوزراء دلك إسبان بيدرو سانشيز إنك استوى دورة شري إنك شري أحد هر دجان يهر قبل حتى لما عناها عد بحنتو وحي قد بينا يسافرين انتا سيداف سيسن تاسيوا سابتا وانيقو اه رئيس الوزارة يحوق ياها قود حزبيقا سانشيز ايا هوري وشيقين ودما يسندونا افرتا سنة اللو دورتهو قامين تيسبين عد بحنتي الدولة دا هوسي حزبيقا بي بي ايا كو قوليستي بي بوليس بار تيسبين بقولكي وصدن يكو دبعشن عددكا هالكا اللواتن يسيدة دبع لبا بقولكي وايحلين حزبيقا رئيس الوزارة تاسو أموقتا إن حزبيقا رئيس الوزارة أي هوسو دعيهم بقولكي بحال دبع لبو لكن كدوات سقال دبع عود أي أكور دي حزبيقا محافظكا كاسو كفا إذا يستي بربركي حزبيقا دحي ستين سينسك ليرادو حزبيقا بي بوليس بارتي أي أكو قولي سيتو دوا كميدا لبية طوانكي قبل إلا قطر تمي وحنا أي كتاليين دور قبل أو هوري أي أكو قولي ستي حزبيقا رئيس الوزارة أي كوچران فلنسيا أراغون إلا روجيا hogamiyaha xisbiga bi police party Isabel Diaz Ayuso ayaa ku guuleystay aqalbeedda gobolka Madrid oo ah kan ugu dadka badan dalka Spain magaalooyinka waaweyn sida Valencia iyo Seville codka ayaa sidoo kale waxa ku xog badan xisbiga BB Barcelona waxay ahayd meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo leh xisbi gobnimadoona oo guuleystay laakiin guusha ciiriga ah waxay la macno tahay inay u baahnaan doonto heshiis ay la gasho socialistka si ay uga baxdo duqa hadda ee ka taliya dhinaca xisbiga bidixda fog isniintii Alberto Nunes video ah madaxa xisbiga garabka midig ee People's Party maanta isniina Alberto Nunes video ah madaxa xisbiga garabka midig ee Popular Party la ilaaha BB ayaa yiri waxaan ku guuleysanay guul cad Isbaynna waxay qaatay tilaabooyinkii ugu horeeyay ee marxalad siyaasadeed oo cusub doorashada cusub ayaa iman doonta wax yar kadib marka Isbayn ay la wareegto hoggaanka wareega midowga Yurub kooda Luulyo Sanchez oo xilka hayay tan iyo 2018kii waxa uu la kulmay caqabado dhowr intii xukunka uu hayay oo ay ka mid ahaayeen daalka codbixiyasha heerka sicir bararka sare ee dalkaasi ku dhuftay iyo soo dhac ku yimid awoodda wax iibsiga ee aaga afarada dhaqaalaha ugu weyn Yurub waxa uu la halgamayay sidii waxa kamayn lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee u dhaxeeya xisbiyada socialistka iyo saaxiibada isbaysiga bidix ee Podemos la yiraahdo waa hagaag daawadayaal qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo aad si toos ah kala socoteen telefishinka Shakaal TV intaan ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan idin kaga tageyna sidaas iyo nabadgelyo.